ganacsatada Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soweto ee dowladda magaalada Johannesburg ayaa alaabahooda ganacsi ka soo raranaya tukaamada ay ku lahaayeen deegaankaasi iyagoo baqdin weyn ay soo food saartay kadib markii dadka deegaanka ay uga digeen 16ka bisha in ay boob u geysan doonaan haddii ay saxaafadda isaga bixin. Xaaladda ganacsi la'aan ayaa kasoo wajahday ganacsatada Soomaalida deegaanka Soweto ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Deegaankani Soweto ayaa inta badan waxaa ka dhaca boobabka dilka dhacaya boobka loo geysanayo ganacsatada ajaanibta ee halkaasi ku leh tukaamada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Mucdi ku magac dheer, ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan tuulada la dhaho Soweto, magaalada Johannesburg. Dhowrkan beriba waxaana haysatay cabsi, dadka madowga ah ayna leeyihiin waa idin goobaynaa. Marka ugu dambeyn 16ka bisha yaan idin goobaynaa ay leeyihiin oo ah maalinta la dhaho Youth Day, oo maalin ay fasaxaha waxa weeye shaqooyinka waxaas ay ka nasanayaan ah. Marka sidaas awgeed waan cabsannay, waan iska soo rarannay ganacsigii intiisa badneed, ilaa shalay ilaa xalay maantay dukaamada intooda badan waa lasoo wada raray. Ilaa hadda boob badani ma uusan dhicin. Marka laga reebo 2 ilaa 3 dukaan oo Itoobiyaan ay leeyihiin oo la boobay, dukaamada intoodii badneed waa lasoo raray. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatadu intaas ay nooga ekaato oo wax dhibaho kale uusan soo gaarin. Ilaa hadda wax dhibaho dhacay ma jiraan. Marka laga reebo in aan dukaamadiisa cabsi awgeed aan soo rartay xaafadda Karun Mines oo dukaamada waaweyn hoolseelarada ay ku yaallaan, meeshaasa alaabtii intii badneed hadda aan isugu keennay. Aana rajaynaynaa in ay macnaha meel xafidan ku noqoto intii aan dukaamadeenna dib uga laabanayno insha allah. Abdixakiin Ibraahin, Shabelle TV, Johannesburg, Koonfur Afrika. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.